kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya na gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane sheekh aadan maxamed nuur madoobe ayaa maanta ka qayb galay kulan looga hadlayay dib u eegista dastuurka una soo qaban qaabiyay xiliban guuleed biixo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kulankan waxaa qayb ka ahaa masuuliyiin ka tirsan labada gole ee dawladda iyo marti sharaf kale xiliban guuleed biixi oo kulankan soo qaban qaabiyay ayaa ka warbixiyay ujeedka kulankan ujeeddada kulankani waa taageero dhammaystirka dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo muddo dheer ahaa haddaynu wax yar taariikhda dib ugu noqonno inta loo og yahay dasaatiirta qoran ee soomaalida kii ugu horreeyay wuxuu ahaa 1960-kii markii ay midoobeen labadii gobol waqooyi iyo koonfur markii midoobeen dastuurkaasoo juun la draftkiisu dhammaaday 1961-dii bishii lixaadna afti dadweyne loo qaaday waxaan odhan karaa dastuurkaasi wuxuu ahaa dastuurkii ugu wanaagsanaa ee haystay kalsoonida shacabka maray habraacii saxda ahaa runtiina la jaanqaadaya best practiceska dunida markaa gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur madoobe ayaa sheegay in dastuurka dib u eegistiisa la bilaabay uu yahay dhisidda mustaqbalka ummadda soomaaliyeed shacabkana ay uga baahan yihiin taageeradooda in ay tahay mustaqbalkii ummadda soomaaliyeed dhisideedii wixii dibudhaca lagu dhacay wixii burbur lagu dhacay wixii khilaafaad lagu dhacay lagu tirtirayo nidaamka loo dulwahyo cusub federaalka la yihaahdo oo soomaalidii hor ku dhaqmi jirin oo markii dambe burburka kadib lagu heshiiyey asagoo macaamil leh la dhammaystiray nidaamaysan dastuurku waafaqsan in la samayn doono ay tahay waxa lagu mashquulsan yahay baarlamaanka dib u mashquulsan ay tahay arrintii ay soo wakiisheen in mustaqbalkooda dhisan xuquuqdoodii iyo sharaftooda inay ilaaliyaan wixii aad noo soo doonto ma ku jirnaa dadweynaha soomaaliya intaas aan u bashaaraynay waxaana u baahan nahay taageeradiin wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed cabdi xayir maareeye ayaa sheegay in dastuurka dalka uu yahay heshiis bulsho loona baahan yahay in qabiyada haatan uu ka baxo dastuurka dib loo fiiriyo muhiimada badan buu shacabka halkan fadhiyo u leeyahay ay ugu weyn tahay in dastuurku waa heshiis bulsho wax nool weeye dadkan nool maanta ee soomaaliyeed ay helaan dastuur ay ku qanacsan yihiin habdhowraha golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo senator Naciimo ayaa waxa ay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ku taageeraan in qabyada laga saaro dastuurka dalka oo muddo badan qabya ahaa waxaana dadka munaasabadaha aad badan soo bandhigteen laba aqal ayaa sida jira uga shaqeeya dastuurka oo hal fadhi ku qaata xarunta golaha shacabka hadda ku jira sida jira oo ay tahay in dastuur inay sida ugu wada shaqeeyaan gudoomiyuhu marka munaasabadan idin kala qayb galay macnaheedu waxay tahay ahmiyadda uu leeyahay qabiltinta iyo dhamaystirka wejiga labaad ee dastuurka isaga oo ugu muhiimka waxay yihiin kadib aftida dunida waqtiga doonta qaadan karta laakiin waxyaalaha hadda caqabada ku ah in sida loo soo bandhigo aad iyo aad bay munaasabadda ugu wanaagsan tahay jiinkii horta waa bilow sida ogtihiin baa maalintiin baa loo fadhiistay waqtigiisuna waa dheer yahay jihadkiisu waa inaga horeeya laakiin shacabka soomaaliyeed meel walbay joogaan dahabka way ku mahadsan yihiin inay dadweynaanta na siiyaan qalsoonida na siiyaan inaanu waxtan dhamma oo wax la iska mudiyo dastuurka xasan sheekh maxamuud madaxweynihii maanta joogaynay sida mudnaan gaaban bay yahay inuu sida go'aanka adag qaatay Yunus Duran warbaahinta qaranka Muqdisho.